أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع سبتهاي مع السند kusoo dhawaada warka habeen ee macallin sida media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sar gombeelka furu daa warkii ugu dambeeyay waa habeen nimo talaada soo galay socodba xasaasi ayna soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah ahmed madobe iyo saciid dani oo gabi ahaan badiiday casumaad oo u fidiyay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo taas oo lagu qabarabay filla Soomaaliya hadda ka hor dani ayaa sheegay in filla Soomaaliya ay damacsan tahay in madaxda ka aragtida duwan ay sunu adeegsato sida ay ugu cabsadeen in madoobe iyo dani ay filla Soomaaliya raashin ka soo cunaan madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo xog ay heshay calaamada media ayaa sheegaysa in madaxda maamul goboleedada Puntland iyo Jubaland ay gabi ahaan badiideen ka qaybgalka xaflad casha sharaf ah oo uu damacsanaa in uu sameeyo madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday maxamed cabdullaahi farmaajo saciid cabdullaahi dani iyo axmed islaam axmed madoobe ayaa ka cudur daartay casumaadan iyagoo sheegay in ay safar u yihiin deegaanadii ay ka yimaadeen kuwaasi oo ay isla maanta ku laabteen xogta aan helnay ayaa intaasi ku dareysa in filla Soomaaliya ay ka fakaraysay baajinta qabashada xafladda iyo inay sii socoto oo lagu casumo saddexda madaxweyne goboleed ee taageersan farmaajo sida galmudug Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa damacsanaa inuu casho sharaf u sameeyo dhammaan saxiixayaasha heshiiskii doorashada Soomaaliya ee dhowaan lagu gaaray Muqdisho hase yeeshee waxaa ka diiday dani axmed madoobe dadaallo badan oo ay sameeyeen xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa guul daraystay kuwaasoo dani axmed madoobe kala hadlay in ay xafladda ka qayb galaan iyagoo erge ka ahaa madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo ayaa doonayay inuu munaasabadani ku muujiyo midnimo iyo in la iska hilmaamo wixii horay u dhacay si doorasho loo aado iyada oo la isku niyadsan yahay roble iyo midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa horay qada sharaf iyo casho sharaf sagootin ahay u kala sameeyey madaxda dowlad goboleedyada dalka waxaana la sheegay in madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo damacsanaa in uu isagana qaabilo madaxda lana heshiiyo mar haddii heshiis laga gaaray doorashooyinka Soomaaliya hase ahaatee dani axmed madoobe ayaa weli ku kalsooneyn madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo maadaama horey loogu eedeeyey inuu adeegsanayo sun dadka disha si kastaba ha ahaatee gebi ahaanba madoobe iyo dani waa ay diideen in ay filla Soomaaliya kasoo briiseeyaan loolankii ugu adkaa ee hareeyey qabashada doorashada Soomaaliya ayaa u dhexeeya farmaajo iyo labadan madaxweyne goboleed waxaana weli muuqata inaanu dhammaan xifaaltankooda si kastaba ha ahaatee marnaba lama aamini kara madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo xataa haddii uu banneeyo booska filla Soomaaliya dhinaca kale madaxweynaha Jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo madaxweynaha Jubbaland axmed islaam axmed madoobe ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo kadib safarro shaqo oo uu ku joogay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho caasimada dalka Soomaaliya madaxweyne axmed madoobe ayaa muqdisho kaga qaybgalay shirkii madasha wada tashiga qaran ee doorashooyinka dalka taas oo heshiis laga gaaray hannaanka doorashooyinka la filayo in dalka ay ka qabsoomto mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee Jubbaland iyo dadweyne kala duwan ayaa madaxweynaha kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan dhinaca kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo maalmihii lasoo dhaafay asna ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa dib ugu laabtay magaalada Garwe ee xarunta gobolka Nugaal wafdiga madaxweyne dani ayaa waxaa garoonka kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan labada gole ee maamulka Puntland iyo dad kale oo loo dirayay soo dhaweynta madaxweyne dani labadani madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ayaa waxaa la filayaa inay gudagalaan wax ka beddelka xubno ka tirsan guddiyada doorashooyinka heer federaal oo cabasho ka timid islamarkaasina soo magacaabaan xubnaha laga doonayo dhinaca kale doorashada Soomaaliland hooyo iyada oo codeynaysa ay foosha ku qabatay safkii ay ku jirtay hooyo ka mid ahayd dadkii codadka ka dhiibanayay doorashada ka socota Soomaaliland ayay foosha qabatay xilli ay safka hore ku jirtay waxay ku umushay xanaanada xaafadda Daami baraha bulshada ayaa si weyn loogu hadal hayaa hooyadani waxaana sawirkeeda soo bandhigay Barqad Jaamac Katuun oo ka mid ah dadka u tartamaya xildhibaanada golaha wakiilada waxa uu yidhi hooyo ku jirta safka codeynta oo codkeeda rabtay in ay dhiibato ina codeyso ayaa ku umushay hadda xanaanada xaafadda Daami wiil ayay umushay waxaana u bixinay Barqad ayuu yidhi musharax waxaa si habsami leh deegaanada Soomaaliland ugu soconaya doorashooyinka dowladda hoose iyo kuwa golaha wakiilada doorashadani oo baaqatay laba jeer oo hore ayaa waxa ay noqonaysaa middii toddobaad ee Soomaaliland ka dhacda tan iyo markii ay ku dhawaaqday inay isaga gooday Soomaaliya inteeda kale
فضلا دب أدور كيني هوري إيه علن سيدا ميديا حب حساسية ميدو كمشرحين تمعارض كأوليز حساسية أقود بين يا رئيس الوزارة روبلة أيام مرة يا ميد كميد أي تجابو ينكي أقو أتكا إلغو أغان دونا إنو دحيحات في هاي دورشو ينك دالكا قولها ميدو كمشرحين تصوماليا يا لغو وضا إن إيمان تر رئيس الوزارة روبلة أقود بيان ليس أي كقرن يهين مقا عيادة اللبات تمييو قف أو حبنا كأها قود ديغا لغو مرنسي يهي دورشو ينك هير فدرال إيا دولة قبلت حبنا هان أيا أقوى لغو إيه دي إن إيهين شقالها دولة دوكيلو كترسن هاي إذا سير دونك قارن كأنيسا iyo taageerayaasha dawladda baraha bulshada sida madaxweynaha waqtiga sida maada farmaajo gabi ahaanba liiskaasi ayaa la doonayaa in banaanka laga wada saaro dadkaasi oo ku soo aruursaday madaxweynaha waqtiga sida maada farmaajo iyo fahad yasiin guddi ay midowga musharaxiinta mucaaradka u xil saareen baaritaanka iyo turxaan bixinta guddigaani ayaa shalay ku shiray hoteelka jasiira ee magaalada muqdisho halkaasi oo ay isku raaceen tirada iyo magacyada xubnaha ay tahay in laga saaro guddiga iyagoo laga doonayo inay cadeymo u keenaan dadka la tuhunsan yahay marka ay guddiga musharaxiinta soo gudbiyaan liiska ayaa waxaa la wareegi doona guddiga heer wasiiro ee uu magacaabay ra'iisul wasaare Roble kuwaas oo loo xil saaray xaqiijinta cadeymaha xubnaha cabashada laga keenay iyagoo marka ay soo tala bixiyaan la wadaagi doono ra'iisul wasaare Roble qoraal shalay ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Roble ayaa lagu sheegay in magacaabista guddiga ay ku timid heshiiskii muqdisho 27-dii bishan ku kala saxiixdeen madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ra'iisul wasaare Roble ayaa maraya mid ka mid ah tijaabooyinkii ugu adka ee lagu ogaan doono inuu dhexdhexaad ka yahay doorashada Soomaaliya oo ay ka go'an tahay inuu fuliyo heshiiskii muqdisho lagu saxiixday 27-dii bishan iyo inuu wali ka amar qaato madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo ee kala taliska ahi sida ku cad heshiiska muqdisho lagu kala saxiixday gudagalista xalinta khilaafaadka ka taagan guddiyada doorashooyinka ayaa ku eg maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 1 iyo 30 May 2022 waxaana qasab ku ah musharaxiinta inay soo gudbiyaan liiska xubnaha cabashada laga qabo fulinta qodobkan la xiriira wax ka qabashada cabashada ka taagan guddiga doorashada ayaa noqon doono mid lagu ogaan doono suurtagalnimada in doorasho ay ku dhacdo waqtigii lagu heshiiyey oo ah muddo 6 maalmood ah waxaana dib u dhac kasta oo yimaado u sii durjin kara waqtiga doorashada dalka dhinaca kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane mukhtaar xuseen afrax ayaa magacaabay agaasime waaxeedii cusub oo haatan wixii ka dambeeya ka howlgali doona wasaaraddaasi kadib wareegta uu soo saaray waxa uu magacaabay ilaa 4 agaasime kuwaas oo qabanaya howlaha kala duwan ee horyaala wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka soomaaliya wareegtada oo ku taariikhaysan 22-kii bishan ayaa waxaa agaasimaha waaxda xalinta khilaafaadka iyo dib u heshiisiinta loogu magacaabay cabdiraxmaan xaashi faarax halka muuse abshir cabdi isna loo magacaabay agaasimaha waaxda dhaqanka iyo arrimaha bulshada sidoo kale isla dikreetadani ayaa waxaa agaasimaha waaxda xiriirka iyo warfaafinta ee wasaaradda arrimaha gudaha loogu magacaabay abshir macalin maxamed halka isna xanafi cabdi cali loo dhiibay xilka agaasimaha waaxda hay-adaha aan dawliga ahayn magacaabista agaasime waaxeedyada cusub ayaa timid kadib tala soo jeedin ka timid agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda soomaaliya waxaana qoraalka lagu sheegay in xubnaha la magacaabay lagu soo xushay waayo aragnimo fog si kastaba magacaabista ayaa ku soo aadaysa xilli lagu jiro marxalad adag oo kala guur ahay islamarkaasina xukuumadda ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ay tahay xilgaarsiin oo keliya inta laga soo dhisayo xukuumad cusub dhinaca kale wararkii ugu dambeeyay doorashada soomaaliland shacabka ku dhaqan deegaanada soomaaliland ayaa maanta oo isniinaha u dareeray goobaha codbixinta doorashada golayaasha wakiilada iyo guurtada ee maamulkaasi oo maanta si rasmi ah ugu bilowday gobollada soomaaliland dad ka badan 1 milyan oo qof ayaa codadkooda dhiibanaya waxaana doorashada ay ka dhacaysaa 6 gobol ee soomaaliland sida awdal saaxil maroodi jeextog dheer sanaag iyo sool doorashada golayaasha wakiilada iyo guurtida ee soomaaliland ayaa ah mid aad isha lagu wada hayo maadaama aan la qaban tan iyo wixii ka dambeeyey 29-kii September 2005 sidoo kale goobaha la dhigay sanaadiiqda doorashada ee codbixinta ayaa gaaraya ilaa 2709 goobood iyada oo dadweynaha codaynaya ay dooran doonaan ilaa 82 mudane oo golaha wakiilada ah iyo 249 oo golaha guurtida ama maamulka soomaaliland ah waxaa kale oo doorashadan ku loolamaya xisbiyada siyaasadeed ee soomaaliland oo ugu horeeyo xisbiga talada haya ee kulmiya xisbiga wadani iyo xisbiga u cid maamulka hargeysa sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday in doorashada ay ku bixiso lacag dhan $25 milyan iyadoo 80% ay bixinayso xukuumadda soomaaliland halka 20% kalena
ay ka caawin doonto ururka midowga Yurub iyo maamulka Taiwan. Dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.